kulan wacan oo wanaagsan daawad yaal halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Baraajir waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya iskuulada kala Iftiin iyo Abu Xaniifa tartanka Soomaaliya League iyadoo labada kooxoodba kulan wacan halkan ay ku qaadan doonaan ciyaartooyda iskuulka Abu Xaniifa waxay ku ciyaarayaan fanaanada guduudan halka iskuulka Iftiin ay ku ciyaarayaan fanaanada cadaanka waa la baasay kubadaasi dhexda ayaa lagu xiray dambeedka midig ayaa kubada la gaarsiiyay waa la soo tuuray markan aadan waa kan Cabdullaahi afkore goolka Cabdullaahi Cabdullaahi banaanku soo dhigay hayaaye oo popo gool iyo baree ciyaartu noqotay ciyaartooyda iskuulka Iftiin hoggaanku ayaa qabteen goolka koobaad ee ciyaarta ayaa yimid Cabdullaahi ayaa caabiyey isaga ayaa geeska soo galay sheekadana ka dhigay gool yeeber gool yeeber ayaa ciyaartu noqotay Cabdullaahi ayaa caabiyey waxaase shabaqa gaaray cunaanka yiraahdo Ibraahim Xasan Cabdulle iskuulka Abu Xaniifa ayaa laga dhaliyay goolka koobaad ee ciyaarta goolka Iftiin kabtankooda kubadda soo tuuray meel fiican waa la soo tuuray haye haye waa kan dhaliyaha goolka isagaa duulaana banaanku soo dhigay Cabdullaahi Tonel Tonel goolka labaad ee ciyaarta ayaa dhaliyay ciyaartooda iskuulka Iftiin Abu Xaniifa waa loo labeeyey dabaal deg cajiiba hayaaye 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 goolka labaad ee ciyaarta ayaa dhaliyeen ciyaartooda iskuulka Iftiin Cabdullaahi ayaana shabaqa gaaray Cabdullaahi ayaana shabaqa gaaray Ibraahim Xasan ayaa caabiyey Cabdullaahi ayaa si dhaliyey goolkii horena Cabdullaahi ayaa caabiyey Ibraahim ayaa dhaliyey labada dhinac way iska caabiyeen marna iga caabi marna aan ka caabi ayaa ka dhacday laba gool yeeber galabta god ayaa lagu heystay ciyaartooda iskuulka Abu Xaniifa kuwaasoo kulankii ugu dambeeyey ku soo baashaalay ciyaartooda iskuulka Shariif Qolateen ciyaar saddex gool ku soo ilaatay laakiin galabta iyadoo qaybta koobaad soconaysa ayaa laba gool la sii marsiinayaa foratoor markan Faisal kubadda ka soo qaaday Faisal Faisal kubadda heysta qaybta koobaad ee ciyaarta ayaa la kala marayaa laba gool iyo eber ayaa lagu kala nasanayaa iskuulka Iftiin ayaa ku hogaaminaya iskuulka Abu Xaniifa ayaa lagu hogaaminaya isku soo noqod wanaagsan daawadayaal qaybta labaad ee ciyaarta u dhexaysa iskuulada Iftiin iyo waliba Abu Xaniifa ayaa si aan baqaadi doonaa laba gool iyo eber ayay ka kacaysaa ciyaartooyda iskuulka Iftiin ayaana ku hogaaminayaan geeska la geeyey waa la soo karoosay haye haye maxamed weli waa kan oo jojo yuusuf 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 laba gool iyo gool yuusuf ayaa shabaqa gaaray laba gool iyo gool ayuu ka dhigay kubad banaanka loo soo dhigay tiilanta gamaax ayuu ka helay laba gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay gool ayay soo celiyeen ciyaartooda iskuulka Abu Xaniifa yuusuf ayaana shabaqa gaaray waana ciyaanka lambarka 11aad ee iskuulka Abu Xaniifa laba gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen gool ay soo celiyeen ciyaartooda iskuulka Abu Xaniifa sida qaybta labaad ee ciyaarta loo soo laabtay weerarka wuxuu ku socday ciyaartooda iskuulka Iftiin kuwaasoo qaybta koobaad ee ciyaarta shaqaystay kaliya hal gool ayaa hadda u dhexeysa farqiga labada dhinac beddelay sameynayaan Iftiin waana beddelkii saddexaad ay sameeyaan Ibraahim oo isna gool dhaliyay gool caabiyey ayaa la saaraya waxaana soo gelaya ciyaanka lambarka 19aad sikriye difaaca waxa uu kubaddaas ugu tagay goolahaye Sayid Xaaji meel fiican maxamed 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 toto
يا عيارتي نقطي محمد أحمد عمر يا عيارتك اللي يلا بقول يلا بقول لا بقول يلا بقول تو يا عيارتي وقدم باتي نقطي قول كبر برنا يا هلين عيارتي ليس قول كابا حريفة إيران كلام بركز يا تمناد محمد أحمد عمر يا عيارتك اللي يلا بقول يلا بقول فنانه يوسفتي كتبت بالدقي وسمي يلو كار يونو قادنيا لابا كولي لابا كول لابا كولي لابا كول اوغو تنبنتي قيب هر او عجيب ايا سومرت عيارتو ده اسكول كيفتن لكن قيب تلبا ده عيارتا هدي ام بالله سارين اي شيء كده نقنيسا مال في عن فيصل ولي مال في عن هيه اوف سايد اويس ماذا حيا لغو باسي ويسكا سو سارين مصلحة امركان كوبا دوستا مصلح مصلح هيه هيه واكر محمد سدع قولي لبكو سدع قولي لما قول كان باقي يا سمعين عيار تودي يسقول كابو حنيفة سدع قولي لما قول سدع قولي لما قول يا عيار تنقطي وحانا شبك قاري عراك الله برك الله يا تمنى هذا شرماك شرماك يا شيك هذا كده سدع يا لما ولي بدقيقة دا ديريقة وقت قد مشابا ايه دليين قولك سدحات اي عيارتا شرما كايا شاك هذا كان يقول سدح يلا بو لما قول الله وار مريق ابتكو بعد ايك سولابتين عيارتو دي سكولك ابي حنيفة ودرهان وقو تنبيتين عيارتو اينا ماتي ابو حنيفة يا قول يستي سكولك افتر يا لقراعي